odayaasha iyo waxgaradka beesha gare oo kulan ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa wax lagu xumaado ku tilmaamay hadal shalay uu yiri xildhibaanka ku matala baarlamanka mudane cabduqaadir dhura yariisow xildhibaanka oo weerar afka ah ku qaadeen xukuumaddaa federaalka soomaaliya iyo wasiirka ganacsiga oo ay isku aqoonta yihiin ay odayaasha sheegeen in hadalkaasi uusan ku matelin beesha garre raargelinna ay ka siinayaan madaxweynaha ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka ganacsiga xildhibaan keenii nagu matelay baarlamaanka xildhibaan dhure ee uu ka jeediyey ee uu ku dhaliilay xukuumadda federaalka soomaaliya raiisul wasaaraha madaxweynaha doctor xasan sheekh maxamuud iyo wasiirka ganacsiga xukuumaddii wuu uu ku tilmaamay inay dagaalka qoryooley ay xukuumadda hurinayso wasiirka ganacsiga hurinaayo oo madaxweynihii dowladdii ay noqotay dowlad dagaalada eeqoryooley iyo meelaha dalka ka dhacaya ay xukuumadda ka dambayso taas hadalkaas ayaan daba joognaa hadalkaas waa gef inaan raaligelin ka bixinno haddii aan nahay beesha gare odayaasha waxgaradkeedii waxaan leenahay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ral ka noqo raaligelin buaan bixinaynaa raisal wasaaraha xukuumadiisi inay raalli noqdaan waxaan halkaan anuabanana hirkan oo jaraaid aan uqabanayna ildhibaankan hadal xukuumadda iyo dawladda uu kugeystay inaan raaligeli ka bixino ayaa ort markii horeutaaganahay arintaas beesha gar lama <laughs> qabto waa kukeligii fikirkiisa waay anaga wax aan shaqo kulehnahay malah <laughs> arintaas dawlada dhammaanteeda iyo raisal wasaaraha iyo xukuumadda waxaan ka biinanaa raalielia ka binn arinta ildhibaankan u ku dhawaaqay oo anafta leh raalenaanka biinana markgu horeys tan kale wasiirka si gaara la dhacay wax shaqa uu kuleeyahay oo manha arinta qoryol shaqo u kuleeyahy ma jirto arin mnaha qabaail ka dhexays waaye

marka raalli gelinlaan ka behina raalli gelin buuxdaan ka bixinaynaa haddii ilahay raalli ka noqoda waxaa waaye dowladdu waxaan u sheegaynaa inaan raalli gelin ka bixinay haddii aan nahay nabaddoonyadii beeshi gare xildhowaankii shalay warkuu ka hadlay beeshi raalli kama ah waxaan raaligelin buux ka bihinaynaa dowladda federaalka u horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk somaaliyeed mudane xasan sheekh maxamuud iyo ra'iisal wasaaraha hamse cabdibare waxaan ka bahnaynaa raalla green buuhu annakoo ah beelweynta gare raalla ahaada waxaan meeshaan iskugu imaanay maanta gefkii ka dhacay xildhibaankii xildhibaanada ka mid ahoo beesha gare ildibaan xildhibaanada kamid ahoo beesha gare oo u gifay dowladdii federaalk oo u gifay beelweynta qoomiyadii gare naftarkeed o u gifay asoo arkaaya degmadiisi dagaal ka socda asoo arkaaya degmadiisii afariy labaatan sac shacabkii jooga ay kubaaba'san yihiin uu ku soo noqday meel aan waxba ka jirin waxaan leenahay hildhibaank waa toosina meesha waba kama jiraan meesha wax ka jiraan w tolkaaga dhadiisa way tolkaaga wareyso meesa wa ka jiraan dhinacaas wa kama jiraan bh kariyamadaeed sabeead a ma isla qabn un taas ninkan walaalkan ay hadii alaaeriabnaa raal ahaada ta dqraais wa adou raalli kelin wahaas ogaatinaaw kamaisla qabataas dalka iyo debidda kar aratatan eedeeda u humaan waaunknaa waay waa raaligaan ayma ay waxaan leenahay hadalka uu yidhi xildhibaan dhure beriyaan ka nahay annagoo ku hadlayna magaca aqoonyahanada odayaasha dhaqanka ee bulshada gobolka habels guud ahaanuaadhaaa kulankoodikasoo saaren ku muujiyey taageerada ay u hayaan dwlada federaalk somaliy waxaan halkan kasoo jeedinaynaa war-saxaafadeed kasoo baxay beesha gare waxaanma u mahad celinaynaa dhammaan dhaqanka dhalinyarada aqoonyahanka beesha gare ee halkan isugu yimid kulankan oo ay muhiimadiisu ahayd inaan raaligelin buuxda ku bixinno kana siino dhammaan cid allaala e ciddii dhibsatay hadalkii xanafta lahaa ee kasoo yeeray xildhibaanka beesha ku matala baarlamaanka federaalka soomaaliya waxaa si gaar ah uga raaligelinaynaa hadalladaas <muchas> xanafta leh ugu horeyn madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya doctor xasan sheekh maxamuud waxaa sidoo kale raaligelin buuxda siinaynaa xukuumadda iyo golaha wasiirada dan qaran ee aan ka xumaanay hadalkii kasoo yeeray xildhibaankeenna kuwaasoo ahaa dhaliilo iyo howl aan <muchan> la isku ogeyn waxaan iska raaligelinaynaa annagoo ah beesha garre waxa ka soo yaray xildhibaankeenna annagoo aada uga xun waxaana si gaar ah uga raaligelinaynaa wasiirka wasaaradda ganacsiga xukuumadda federaalk soomaaliya xildhibaan jibriil hadalkii ka soo yaray walaalkiis waxaana leenahay annaga isaga raaligelinay adigana intaa ku raalli noqod waxaan caddaynaynaa in shaqaaqada ka socota degmada qaryooley ay u dhaxaysa walaalaha dirirtooda dh muddadan socotay inuusan wax shaqo ah ku lahayn wasiirka waxaana cadaynaynaa in wa dhaqanka iyo siyaasiyiinta beeshagarre ay u taagan yihiin xal uhelidda shaqaaqadaas iyagoo u maraaya waddo kasta oo lagu heli karo nabadda baaq beesha gare waxay ugu baaqaysaa dowladda koonfur galbeed inay dardergeliso wada hadalladii socday waxaana ka dhuur sugaynaa in wada hadaladaas أي مرادلان والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. عندنا ناصر أبو قادر <applause> سالح شباب ال تي في ما قنديشوا. إسبتالكا العاصمة هي أوسو كربية بجليد وجبال كبنادر. أديك جباجات كابي أو كاريكو هليان. وأنا قيم مني مسبق الكل كي باكونتر. لما أنا أدي جدي إسبتالكا. هدي أذ بجادلته كفائدي سفر صدنا قلقة وقسمي إسبتالكا العاصمة.